hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo kaashanaysa dawladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta nin ka sameeyay buundada deegaanka Beer oo ay saameyn ka yeesheen dadkii iyo sidoo kale roobabkii ka dhacay deegaanada gobolka Togdheer waxana hawlgalkaasi lagu baneynayo buundadaasi goobjoog ka ahaa maray ku xeynka hay'adda wadooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale maray ku xeynka degmada Burco sidoo hay'adda wadooyinka iyo sidoo kale saraakiilka socotay dawladda hoose ee degmada Burco iyo roobadaasi si toos ah loo furay goor hore waxa halkaas ka hadlay maray ku xeynka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Khadar Cali Aarshe iyo sidoo kale maray ku xeynka degmada Burco Muqtar Cabdi waxaan ka warrabeen dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo furi lahaa buundadan oo gaadiid badan ku cadibnaa halkan aynu joognaa imika waxa weeye waa buundadii bariishka beereed ka xigtay dhinaca bari oo raxmaadkii ilaa xalayto guud ahaan gobolka Togdheer ka daayay oo ciid dhigay oo baawurtii iyo socodkii uu kala joojiyay runtii gurmadka ilaa saaka waan ku jirnay imikana waxaa nala jooga oo iyaguna gurmad xoogan noo soo diray dowladda hoose ee Burco tiimkaas oo hogaaminayo maayo ku xigeenku aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii naxariista ilaahay subxaana wa tacaala waxyeelada ay inoo geysanayso mar walba waxaa ka badan nimcada iyo wanaagga aynu ka dhexlayno ayuunbaa ka badan waxyeelada soo gaadhay buundooyinka kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhisan waxaynu ka faa'iideynaa oo duruus un baynu ka qaadanaynaa haddii aan loo ka dhigo iyo sidii hadda wixii ka dambeeyay maaragtay looga tixgeli lahaa ama diraaso kaamila oo dhameystiran inta aan waxqabadka la qaban ka hor loo qaban lahaa oo baynu ka faa'iideynaa insha Allahu Ta'ala waana waxaan haddii aan loo ka dhigo aynu ka soo qaban doono insha Allahu Ta'ala sida macruufka ah muddada tan aynu taagannahay biyaha kan xaadka leh may mari jireen waagii hore laakiin toga Burco ayaa dhinac ka soo furtay sida ay dadka deegaanka ay sheegeen marka halkaana waxaan u diri doonaa haddii aan loo ka dhigo tiim injineer ah oo biyahani buundadan halkay kaga furan yihiin insha Allahu Ta'ala soo eegi doona si waxqabad buuxa oo dhameystiran haddii Ilaahay ka dhigo ka hay'ad ahaan hay'adda horumarinta wadooyinka aan ugu qabanno insha Allahu Ta'ala iyono dhaqsale guud ahaan dadka muwaadiniinta ee halkan ku xanimay waxaanu ka raali gelinaynaa dhibaatada soo gaadhay ujeedkuna waxa weeye mar walba inaanu waxa weeye sidii mujtamacayaga ama dadkayagu insha Allahu Ta'ala aan ugu shaqeynayno mar walba diyaar u nahay ilaa xalayto ilaa saaka heegankaas baa lagu jiray waana la qaban doonaa haddii Allahu ka dhigo daraasa buuxda ayaa khaasatan muddada tan oo dhibaatadu ku soo noqnoqotay aanu ka sameyn doonaa haddaan nahay hay'adda horumarinta wadanka insha Allahu Ta'ala annaga oo kaashanayna dawladda hoose ee Burco insha Allahu Ta'ala aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa meeyarka iyo tiimkan la socday ee runtii gurmadka nagu yimid iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa maanta oo maalin khamiis ah ay taariikhdu tahay 30/3 sanadka 2022 waxaan maanta ku sugannahay aniga oo ah gudoomiye xubinta degmada iyo mas'uuliyiin kale oo dawladda hoose kala socota iyo maaray ku xigeenka hay'adda wadooyinka iyo tiimkii hay'adda wadooyinka oo dhan ee gobolka oo iyaguna nagula sugan dooxa beereed oo runtii roobkii la xalay ilaa shalay galab ka daayay eeriyada gobolka Togdheer iyo waaxigeeda oo waxyeelo xoogaa soo gaarsiiyay buundada dooxa beereed oo runtii la xalay ilaa saaka gaadiidku ku cadibnaa ayaa hay'adda wadooyinka qaranka iyo dawladda hoose degmada Burco iskaashanaya ay gurmad ugu yimaadeen sidii buundadan ay gaadiidka uga samatay bixin lahaayeen ciidan uga laabi lahaayeen aad iyo aad baan runtii maareeyaha iyo tiimkiisa baan ugu mahadcelinaa sida wanaagsan ay gurmadka iyaguna ay noogula qayb qaateen runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gaadiidleyda runtii halkan diban iyaguna halkan ku samreen aad iyo aad baan ugu raali gelinaynaa intii gaadiidku uu soo socday gaadiidka oo gurmadkiisa meelo fogfog ka yimi cagafyadu aad baan iyagana uga raali gelinaynaa soomaali waxay tahay nimco walba nusqaan leh raxmaadkii eebbeynu sugannay aynu naawulinay ilaahay ka baryaynay inuu ilaahay raxmaadkiisa kheyrka qaba inoo shubo ayuunbaa ilaahay inoo shubay waxyeelana way imanaysaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa mid dambe oo nabad iyo caan qabaana inuu helo waxyeelada inay soo gaadhay inuu ilaahay inooga sahlo jidadka u badan baanu ilaahay ka baryaynaa midaan waxyeelo lahayn baan ilaahay ka baryaynaa
بوندودنا رنتي ده قرشون بايدونا أي رنتي وباهن تهاي قرشهانا ده قرن كيو دقمدو بواسك كاشن دونا هدي راح كديقو وحلوش هين دونو معلوم البعد سيتم بريري هدي عينو حقوق قبلنا كل رنتي وواحد تاجنون بين قرن سلكين قرش سياسات بهدي لكن إن شاء الله aan dejin doonaa sidoo kale gaadiid leedahay waxaan imnaa wadadaasi ayaa u mahadnaqay hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo door muhiim ah ka qaatay dib u dhiska wadooyinka gobolada Bari ee Soomaaliland gaar ahaan wadada isku xidhay Cirgaabo iyo Burco oo tayadeedu wanaagsan tahay marka laga yimaado roobabkii waaweyn ee ka dhacay gobolada Bari aanay wax saameyn ku yeelin iyo wax khasaare gaarsiin arayaha iyo shaqaalaysi waa noo yimaadeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gawaadhi badan arayaha gaadhigiisa ka jiiday aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha aad iyo aad buu mahadsan yahay maareeyo Khalil Rawran telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Burco.